بنتلاندي وحا حير وأهل وحا حير هوستا كحر يقنعت إن شنصانو قفنا فيه بسم الله الرحمن الرحيم سيدين البشر في قبل حاجة وحبا نحن لأننا نكلي هذا اللي أحد اللي يماها إذا نكو عينك استبدل الوحر يسبق واللي إذن كنت بعينه واللي إذا أنوركوا أروا بأرمان في أخيبونا استجيدت يعني يتشب إله مر دور شدي هسود نواته بسم الله الرحمن الرحيم كل أنتي وعنا هناك سنت هذا اللي ده الهانتين بقى كسر وادع برنامج كوبان أما دوت كوبان أو كسب سن دورشين كبنتلان هي حالة دي قدام بي كسب أنت هاي برنامج كحيق مرتي هذا ربي إدمو قدام بي هري بشد ريت كبنتلان فيصل قرن رقية أو محمد فرح أو ينكا ترسن بشد بنتلان جارهنا وبرنا قدرنا وبرشد يديكان ك يا عبد الساق عبد الداد أو سنة سياسي ملح بالناس إذا كلنا أرمه بالشدة وبالغاقة كانت ترسم بالغاقة سمتلس رمانتي كسول وهذا برنامج كأنه كصاب سن دورة شدة بنتنا الظروف عاد وهذا قدر خصوصا لسنة قدام بسنة وقدرنا سقاب سبضان قح لبعضه نقبض قدام بين وحي كل ما عطين لعاد دورة شدة لحرق هدي لعادينا runtii laftedi waa dhibaato ka dhacdootii ay ka qilin dadku markii hore way lahaayeen xukuumadda madaxweynuhu wuxuu rawaa inuu boobo kuraasta oo qofi codka shuruucda dhanba lagu ciyaaray saddex deg markaan qabaynaynaa adduunka ugu laftaado absaaran laftiisu xisbiyadu kamid ahaa sanadiif oo degan baa lagu galay markii doorashada qaybta dambe loo gudbana madaxweynuhu xamar ka soo noqday runtii waxay dhacday in la is aamin waayay oo shuruucda dhamee la bedelay oo dad xisbiyada badan ku jiray ka baxeen dad badan oo akhyaar siyaasiyiin ay aqbali waayeen qabsi badan iyo dhibaato badan markii hadda lixda la aadana sidii ka daran ayadana waxay natiijada ku dhammaatay in xildhibaanadii mugta dhibaato ka dhacdo qabiiladii ka daba qayliyaan oo ay leeyihiin waxaa lagu qortay sharci darro ah oo runtii ay qabiiladii oo dhan ay qabiilo badan ay leeyihiin anagu maba soo qoran waraaqi oo halkaasna ayaduna ay dhibaato kale ka timid oo dagaalka laga baqay habeen hore iyo shalay magaalada iyo doraad ilaahay mahadi hadda xaaladu degan tahay runtii marka waxaan sidayahay waa xamaanta waxaa la joogaa kala goys aada u adag waa doorashada guddoonka baarlamaanka berita dhici doonta iyo tan madaxtooyada soo dhow in waxaa laga rajaynaya ay noqoto wax khayr qaba iyo deganaansho waxna horseedo waxaa aad iyo aada u nasiib darro ah oo marxaladda maanta Puntland ku jirta agarowga hadda markaad dhex maraysid jidka weyn jidka sood ku lixatid isku iskasta in maanta baabuurtan qoryuhu saaran yihiin baroonada miyaa la yiraa ay cabdibaliyaal meel walba kasoo taagan yihiin hadiyadan dunta waxay tahay marka hore inaan colaad dhicin xabad dhacda wax ka xun ma jirtay burbur iyo magaaladaas aynu aragno si u camiran tahay oo ugu nool yahay Puntland iftiinka oo ah taasoo la waayo oo meesha ka baxda oo la istiro oo la sii kala tago la sii kala fogaado oo wiilasheenna ciidamada waxaan rajaynayaa in saraakiisha iyo cid kale mas-uul ahna dhageysanayso wiilasheenna la isku laayo oo yaa dirayo iyo isku laynaya iyagii baa istilaya oo hubli isugu dhiibaya marka taasaa ma aragtay ka sii fulxun xalku waxa weeya inaan horta dagaal dhicin oo calaad dhicin oo wiilasheenna islayn waan uqalantaa oo waan qalato waa uqalantaayo hadii mar walba nidaam xun oo aan cadaalad ahayn oo aan dadka xildhibaanada ah ee sharciyada dejiya xeer dejiyaashii dalka aan tayo lagu soo xulin oo ay aragnimo lagu soo xirin oo xirfad lagu soo xirin oo damiirkooda iyo dadaalka iyo rabitaanka ay Puntland inay horumarto ay ka go'antay aan lagu soo xirin ee waynu garakna waxa ka iman kara hakka qabiil gaabay ku soo socotay waxaan maqlaa waayada waxa ku bilaabatay qabiilada qaarkood wariya baahan oo reerka keeba ugu baahi weyno meesha caruurta qabiilan kara weli waxaa la og yahay oo qof kasta og yahay in lacag waayadii hore wayba yarayd baan u maleynayaa waayahan dambe
هدير من دواتي وقال السنيد بارو مرينيا إن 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 ضمير كيو نم العقص صوروري العقل إيه قدر شكو صوروري وأنا صيدر تاس وحوي برشول با ورالك عبد الرزاق ونجم كانوا كوحد يذا كم بدا سمف سما كتليس أيا عبد الرزاق شيخ حمد وحيري برشول با حكمك أما مامرك دولة أي استه الشيء هشا واتيو كلوي مركا إنه وين وحنا لعيون غير بنت لاني وين جروس هذا وحلا وحي كعبان أيام حلا وحي كعبان أيام دولة حميدة أي كعبان أيام علاط أي كعبان أيام أديك حميدة إيو دولة تيد الرضا أي كعبان أيام إنه يوقع ما هو تقصى ما يستن ويقول إستان إلا وح إذا كنت تشوف تدوش كقصو دش سماه منا وقل مانو سيد أمدها الدنيا وكله بغير بنت الله الحق ليه أنا برواقة كن أولادا أنا هرمر كن أولادا أنا عدالة كن أولادا أنا وح برشة العقل أنا هلا أنا عافية ما أدخله أنا كذا ذهلا أنا استعلادان أنا وضع أولاد بحصل الحق بقوليه إلى هاي يجا مارت نعيب قارو مقرة بالشدينا إيو قوة كلا الصوماليات بإيو صومالي من يشوف تبع إيه وين برسالة أنا أقول لك waxay ku soo gudubtay baan hadaaye iray si khatar ah oo khatar badan dagaalana dhaceen dad nadintay marka hadda wixii horay jiray hadii hadda ay qoladaan baarlamaanka dadka dib ugu celiya umalayn leeyahay baarlamaan si ahaanayaan ayaga laftigood anuu taa umalayn iyo kala yaac iyo xabadahaas leela taagan yahay dhaca baan ka walwalayaa lafta wadaa baarlamaan si ahaada oo helaan muddadooda ee shanta sara nabad ay ku joogaa oo shaqo ay ku qabtaa ummaduna ay ku nafisto oo maalintay sida ay u sheegay walaalayaal wuxuu isbeddel la dareemo dadka iyo ka mid yihiin meel kale kama iman marka waxaan qabaa isbeddel in la helo inay tahay wax kaliya oo maanta Puntland dadkeeda laga hor imaan karo in isbeddel la dareemo mid ah hoggaamiyaha saxda ah waa kan ummadiisa u adeega oo isjecelaysiya oo la jecel yahay oo quluubtooda iyo xoogooda iyo xoolahooda inuu isku dhinac u jeediyo ku dadaale hadii dadka meel ku nool fahamkooda iyo xoolahooda iyo xoogooda iyo qalbtooda isku dhac loo jeediyo wax kasta qabsan kara hadii laakiin madax la isku geliyo kulligeen waa aragtida ugaarta geesaha la qaar baa intii geesaha isla gala bahal ku intuu yimaado iska cunaa mid buu cunaaba laasta fi kale geesaha kula jida sidaas oo kale ee hoggaan sidaas oo kale keenaya lama rabo waxna talimay hoggaanka marka la rabaa waa hoggaan dadka aqoon u kordhin kara tilmaan dheer bixin kara israacin karo dadka isku wadi kara isjecelaysiin kara waxqabad u tilmaami kara inay wax qabsadaan aragti ay ku hirtaan ummadu leh samayn kara xoogaga bulshadu ay leedahay hawl gelin kara dhalinyara jira hooyooyin baa jira ganacsataa jirta wax maaragtay xiriirka bini'aadamka la leeyahay ama soomaali ha noqoto ama darsiyaanta noqoto ama duun kale baa jira wax boosatiifa oo wax kordhin iyo wax horumarin iyo wax siyaadin hoggaan sidaas ku fakaraya la qabaa kaasa loo baahan yahay baarlamaanka hadda joogara kaas waa in ka soo dhex saaraan murashaxiin aad iyo aad laakiin SSC iyo Puntland
had iyo jeer arintooda waxaan anigu door bidayaa inaan dhawaaq dheer iyo iftiin weyn lagu shidin dhawaaq dheer ma lagaga hadlin baan door bidayaa waxaan door waxa weeye SSC waa maamul curdina khatar baa haddana kor taagan Puntland iyo ayagiina duruufta la gashay inay yiraahdaan maaragtay maamul baanu gaar la istaagnay baanu samaysanay marka arrimaha SSC iyo Puntland gudahooda waxa ku saabsan waa arrimo ay tahay miiska hoostiisa iyo si dhawaaq yar iyo si iftiin weyn uusan ku shidnay in loo xaliyo u baahan tahay runtii waa maxay weeyaan kala gurashada ama in laga baxa meesha waxaa jooga shaqaale aad u badan waxaa jooga saraakiil ciidan waxaa jooga wax badan xildhibaanadan keliya hadda laga hadlayo ma aha idan ku-xig marka samir qabta oo tartiib ah maamulkaana waa kumeelgaa hadda 2 sano yahay sanad maba jiraba marka si tartiib ah hawshaas lagu dhamayn doonaa su adigu sheegay si hoose oo dad aqoon leh oo technical loo saaray qubro loo saaray oo farsamaysan bay ku dhamaan doonta insha Allah saas asle anu xalku waxaan arkaa ereyga hadayt walaa rugu ay sheegtay oo ahaa waxaa loo dhan waxa asal u cadaalad darro iyo isla xisaabta la'aan Puntland madaxweynaha qabsadaa markasta waa boqor wuxuu doono suubiyaa wuxuu doono isuu doono yeelaa cid kontroolsha male baarlamaan la xisaabtamo male halkaas marka waxaa ka muuqata in awoodaha maamul ee dowladdu isku milmeen tusaale hadda maxkamad dastuur ee suubeedaad ka leen intaasu kiisa la gafeel maba isan gelinba dimuqraadiyada ka sheekeena maxay noqonaysaa waxay uga bixi kartaa golaha hadda baarlamaanka la doortay oon ka sheekeynaynaa inuu noqdo dad badan baa ku jiro macno leh oo dhalinyaradeenna akhyaarteen weeye si kastaba ha ku yimaadaan ayagaa laga rabaa inay macno u yeelaan dowladnimada iyo isla xisaabtanka iyo maaragtay in institutionada iyo hay-adaheena iyo institutionada in noqdaan kuwo macno leh oo shaqaynaya oo aan ahayn kuwo baaralays oo lagu qaraabto oo qofku mushaar ka qaato suu doona yeelo marka taasaa muhiima in dowladnimadu shaqayso la iskontaroolo la xisaabtamo hay-adu kala madax banaanado anu waxaan isleeyahay taas lafteedu waxa weye qof umadda isku wadi kara oo dadka ka mid ah oo aqoonteeda leh oo mas-uuliyad leh oo dadka ka mid inay doortaan maadaama ragga dadkana saaxiibada yihiin cidna micna uba kala helinaya laakin waxaan leeyahay qofka ku haboon inay ayagu doortaan taasaan leh arintaas dimuqraadiyiintu qaabkeenu u wadnay hadda haddaan laga noqon burbur baynu geli lahayn dhab ah keenu hadda ku soconay haddaan hadda hakadkaa la gelin wuxuu noqon lahaayo inala geli lahaa god aan la garanay wuxuu yahay buu inala geli lahaa marka dimuqraadiyiintu iyo dimuqraadiyadu waa dad talada wadaaga oo si wanaagsanna talada u wadaagaya si wanaagsanna isu xukumaya markaasna iyagoo nabada oo maarata horumarkooda ka shaqeynaya innaga teenu dimuqraadiyada shaqo kuma lihin mana garanaynaba marka madaxweyne aan ogolaynba qof tala u geyn kara la arag baa wuxuu lahaa dimuqraadiyad baanan gaarsiinaya qof la hadli karay qof tala u geyn kara maiinkaadraalaw dan uu leeyahay baa u badnayde dimuqraadiya cirka u jiraa marka dimuqraadiyada aynu hirgelinno markaynu leenahay waxay u baahan tahay asaasiyaadka ay ku hirgasho oo ay dhadhanka iyo macnaha ku samayso inuu jiro ayaa la boobay inuu la af duubay marka anugu arrinta dimuqraadiyada hadda inay isu dulqaateen soo maaragtid waxa kan hadda odayaashu soo xulxulay iyo qabaa'ilka ka daba qaylinaya waxay isugu dulqaadanayaan xoogaa waxa meesha ku jira isla fahmayaan waa waxay garanayaan teebil qofkaas u keenay qofkii raahay reebil laga leexshayo kanaas heeray waxay garanayaan oo caawa hadduu qofku seexdo uu garan karo wey laakiin dimuqraadiyadu waa wax magiciisana la qurxiyey waddamada reer yurub iyo maraykan baana ku dhaqma oo barwaaqay gaareen la yidhi godadkeedana ayay waxba ka garanay marka dimuqraadiyad la gelayo ama loo gudbayo hadda xisbiyadii oo kale qofka waxaa laga kaxeeyey odaygiisii qabiilada oo uu magtana la wadaagay afna yaqaanay baa laga kaxeeyey
waxa la xisbigeen in hebel babarti u tah nin hebel ah waxba iska gali marka odaygiisu uu yaqaanay baab laga kaxeeyay oo hadii wax ku yimaadaan dibtiisa ka hadli lahaa wax nin kale xisbigeen nin baale qof baale waxa xisbiya ma waa ceeb anaga ceeb baynu ku tahay dimuqraadiyana waxa isma marka dimuqraadiyada asaasiyadkeeda ay leedahay oo aqoonta ku saleysan oo ku saleysan waxa la yiraahdo shafaaf waa wixii dalada wax walba ka dhex muuqda transparency-ga sida asaasiyadkaas horta waa in la helaa marka hore oo laga shaqeeyo bat waxa ugu horeeya hadda aniga madaxayga ku soo dhacay waxa weeye kuwa kale dhaa waqti dheer bay u baahan yihiin waa in hadda qofka la dooranayo ee Puntland 5 sano soo socota loo dooranayo waa in haddeer ama lifaaqa la soo saaro ama sharciyada dadka yaqaan meel uu waxa ka soo saaray waa inta uu xilka 5 sano haya waa inuusan federaal wax ka doonan hadduu damco inuu federaal madaxweyne hunguri ka galo waa inuu iska cisilo xilka